دكتور محمد عبدي قبوسي او مانتا ورباهينتا هرقيسا كلها الله وحاو قبا قيمة دحوينها سومالي الآن ان شغوينكا شرقدون كاقل كاقلها وكيلة دا وقتنا سولا معارضكا سي قلها سو النقضة قلوفي عن او سومالي الآن افعا ان ورسحا فضيت كي قوحو داري هاي لولانكا ان قلها شرقدون كا وكيلة دا ومال آدي آد اقرع عن انيق عرفتي دا الى مريا اس ايرينا هذا أولي دل كان الحج على كت وهي تهاي ما أنتينا أري كتير هذا هو كجواج وحنا الله كبريا تلا ده هو مناسب سنة نجواد يا كبريا هو مناسب إن كستا أو دستور كانوا قيحي إن قرني ماذا صومال اللي إن كنت أجنتهاي صدح بردار أو كلام ملح بنان هذا قلها وكيلة أمتلة يدمان موادينين وهي يد أمي سانك علسوي ما دام أو أي تهاي تنلو إغمدي دي چينتا يدبا قلقا شروع دادلك كان مسؤول تهاي چانقوين تا إياهب سامي أسعود كميسان يد يقودهان حانتي دا أمد سيدو كلانا أنسيحيستا إيو هاقيستا سياسة دا قرن halka ay labada gole ee kale sida fulinta iyo garsoorku u xilsaaran yihiin dhaqan gelinta shuruucda dejisan horumarka umadeed waxa buddhig u ah gole garanaya xilkiisa nasiib darasi intii ay Soomaaliland jirtay kaalintiisu ma ay dhalil lahayn waxaan loo tirinayaa tayadoodo hooseysay xildhibaanada iyo faragelinta xukuumadda kala xukuumadii kala dambeeyay ee golahan ka dhigay fadhiid hoos yimaadayaga taasoo dhiirigelisay in awoodda dalku ku ururto gacan kaliya tan iyo intii golihii ugu horeeyay ee ka dhashay dastuurka Soomaaliland markasta madaxweynu waxa uu culays saaray mararka qaar koodna cidii ku dirir gaaraysay inuu gacanta ku dhigo shir gudoonka golaha si uu danihiisa u marsado doorashadan ugu dambeysay oo ay ka muuqatay kornimo iyo wacyiga shacabiga oo koray waxa ka soo baxday natiijo aad loogu hanweeyay maadaama oo ay ka dhex muuqdaan xildhibaanada tiro door ah oo dhalinyaro mutacallimiin kuna yimid saluugii ummadu ka tirsanaysay kuwii iyaga ka horreeyay waxaana la filayay inay horseed u noqdaan isbedelsan oo wax ka tara daruufaha ku geedaaman dadkii iyaga soo doortay hannaankii quruxda badnaa ee doorashadu u dhacday kana badbaaday faragelimihii hore ee looga bartay waxay dalka iyo dadkaba u soo jiiday sumcad wanaagsan waxaanay taariikhdu u xusi doontaa madaxweyne Muuse Biixi hammigiisa ahaa inuu dalkani helo golo hufan dadkuna helaan xaqooda ay u soo doortaan ciday u gartaan munaasib madaxweyne Muuse waxa uu ka mid ahaa haldoorkii dalkan u soo halgamay haddii uu nasiibkiisu siiyey in ummadiisu ku abaalmariso hoggaamintooda waxaa laga filayaa maadaama uu yahay cidda maantay midida daabkeeda haysa inuu la xajeclo muujiyo iyo hami weyn oo ah sidii uu ugu dhisi lahaa dalka iyo dadka kana horumarin lahaa dantiisa gole dhaxalgala mudane madaxweyne waxa ay dadkaagu u ooman yihiin cid qabyaaladda iyo kala qoqoobka dhexdooda ka saarta
عيد لدى غالنتا مسوقا إيا إيح عيد او أبابيسا اونا تشيحدا تشيد مامل إيا ندام دهفرا تاسو أهو دي قادة قرة اللو غاري كرو كان ميردالين كران إنو دلكو هلو غلو وكيلا او منانتي سكوات هاي دانتا قرنك سينيات سامي ايو من نمو كوچرتانا مدح بناني حلكو دو قودان كرا مدان مدحوين افا فالها ايغم مغدا لولان كشير قدون كا غلاها وكيلا وحا او يتوسيا او دروس اح ان آنو راتكيس اي عرب تيسا دان بواناكساني ما داما لنا عيادة إسهاية إدي قولي ستبا أي أرهن تاني داو علوس أقاي ستي هاي بدي ودا چركي إيوه قبكي حلبان نماد حلبان نظر شعبيينا كوبيريسو هنغو مركي أركان أما مقلان أراهو إيفعي الله وقادن واكو نغضي رجدو مدن مدحوين يدو اي حبونيد ان حكومت اي حسبيات اي قولها كو احترامان حقي سدور شادا شرقودون كود حدنا لولان كادغي وحا او داليا كو شخصين اي قولة دفايس اسكوغو چرا ما داما تيرادا كالفادي دا اي نغون كرتوكو وآدي آد اسكوغو دو قنعنا عن كوضا دوران ميل مدن مدحوين وحي صومالي لين مرر بدن كسو عانا ماشي دقن كالحة جعلاد ايو اسو تناسلك اللغو مجرد وحا آن كوغولة تلين لها اينا دمانتي حاريق الدبعيسو او آد معارضك او تناسوشو شرقو دونك وحان آمين سنهي شرف كرامو iy kormooye ina wax kaaga xumaanay tanaasulka aad maantay qaadata adiga oo dib u soo ceelinaya karaamadii iyo midnimadii xilibanada kala irdhoobay laga yaabo hadda waxa uu ilaalinaya mirihi doorashada iyo sumcadii aan ka helnay caalamka qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma aan fulinimo mana aham guldarro mana aha in laga adkaaday balse waxa ay muujinaysa odaynimo waxayna wax u taraysa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaanimada dambe waxayna mugdiga ka saaraysa wada shaqayntii saddexda xisbi iyo ummadii u kacday doorashada oo niyad wanaagsan ku wada dareerta mudane حسوسو حديث كي النبي جنسو بنا عليه الصلاة والسلام إن حركيسو أها إن آني حوغ إيا آتكانتو أهين إدا كاسو هرچي دأو أدلغدو بل سأي تهي إن النفتا دا حكميسو ووحد حكمينيس أي نغطو دنتا دا إيا دلك دنتيس دنتا دلك إني نغط إنتا سومال لين چعل waxay ka sugayaan dhawaaq ay ku xasilaan dhawaaq ay ku qiimeeyaan dhawaaq ay u arkaan in dalku hore u socdo xilibanada sharafta mudan iyagana waxaan xasuusinaya in dhaarta inay daacad u yihiin dalkooda iyo dadkoodu ka horeeyso qabyaalada iyo u codaynta musharax iyo daacadnimada xisbiga ay ka soo jeedaan waxaana laga filayaa rajo ka duwan rajooyin madmadow dhalay ee mar hore soo maray odayaasha xisbiyada hoggaaminaya waxaan ku baraarujinayaa inay iyakuna dhankooda ka qaataan dejinta jawiga maanta taagan gudashada waajibaadka ka saaran xasiloonida siyaasadeed dalkan saboolku ragaadiyay iyo maamul xumid
waxaan jeclaan lahaa golahan markay wada fariistaan inaanay u kala fariisan kuwa kala adkaaday, ay u fariistaan kuwa wada adkaaday. Waxaan jeclaan lahaa doorashadu markay dhacdo inaan madaxweynaha iyo Ciro iyo Faisal midna isku arag inuu ka adkaaday ka kale, ay isku arkaan inay wada adkaadaan. Mar haddii dalkii adkaaday, mar haddaad abuurteen jawi iyo gole dalka uu dareeray. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose warbaahintu waxay weydiisay maadaama uu hore u sheegay in uu ka fadhiistay siyaasadda sababtu xilligan uga hadlayo arrimo siyaasadeed, waxaana uu ku jawaabay sida tan: malaha waxaad aan ilowday hadalkii maalintaas. Inta aan noolahay dalkan waxa iga galay hanti, wakhti, nolol, wax walba iga galay. Waana dalkan ku noolaa ubad wanaagsanna aan rabo inaan kaga tago. Ummahan kuwaan dhalay ee waa ubadka dalkeena oo dhan. Marka waxaan maalintaa iri intaan noolahay waxaan noqonayaa oday kaalinta iga aadan talada dalkiis aan ka harin marna. Xasan Galayd, Wararka Wankiibil, Hargeysa.